السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان دا وذياشي نشرفتا اي قيمة لهم ميل والباد عالم كادنا قدا ونيسان كسو دوادا وراركي ودن كان بريتن مانتو اي تاريخ دو تهي لابا اي لابا تنكا بيشا لابا اي سند كان اي لابا دو كن اي سدح اي لابا تنكا اسلامر كاسنا لمبدا لابا دا بيشا رجب اي سند كون اي افر بخل افر اتن اي افر تا اي هجريد داود يال ورر كودن كان بريتن هبين كان عاوة هو حاقن كسو قادن دونا قبرو دلات ودن كان انجريسكا اللوغمق عاوة شميمة بيغن او مانتا كوغول دريستي ان ديب لوغو او غلادو بريتش باس بورك هورا لوغا قادي كدب مركي اي تكتي ودن كسيريا يدو كبيرتي قلوين كحاج جركة ودن كان انجريسكا ايه وحالة شاقيا ان يان يدي اما تمايتو أي سوقية ودن كان بريتن أي جباب سكوتهاي ونوع فريش كان وسرد جديدك أي ودن كان بريتن ديبارتمنت أوف ترانسبورت مركلسو جابي لو يقانو DFL أي وحاي شركتي إن دور كونسول أو كميد أو ودن كان إنجليزكا أو أن مقعدة دين سو قد من دونه لح بقول إيه سجاشن إيه سديت قفوضو أهدتك disable ka qaata blue patch ka ay ku qabteen in ay say ahayn dadkii rasmiga ahaa ee laha isla markaasna ay sheegeen in la ganaaxi koon in la ganaaxi doono lacag gaalisa kumban oo lacagta wadankan britain dawad yaal sida aad la socotaan wadankan britain ayaa muddooyinkii dambe waxa aad iyo aad u sii kordhaya dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha isla markaasna la sheegayo in suuqyada kala duwan ee wadankan britain ay aad iyo aad gabaabsi u tahay nyaanyada ama tomato oo dadka inta badan freshka isticmaala ay markaas ay la kulmi doonaan ilaa bisha abril in aysan wadankan tomatada ay aad iyo aad u yaraan doonto إلا إيمان إنتي شالا إلا إيمان تا يا وحا سي آذا لسكو تسي سوبر ماركت يدا أغوة وين إيه ودن كان بريتن أو مركز سي إمتي أه باكو سيدي نيان يدا لغو كيني يي إيه وحيا غكالا أو خدار تا إيه ودن كان بريتن لإستعمالو سواتو وحالا الشيغ يا إن أي أرنتان أي كمس أولتا هاي ويدركا أما جوبيغا ودن كان إنجريسكا أو حيليجي مركزي لفيلي إن أي تماتادا أي سي ونكسان أي أكورتو وقبوب أد أبا أن ودن كان كدا عي إس المركز سنة يعني إذا سيدا سيكون متي سيدا سيدرت هذا يا لشجع يا إن أرنتاني أي تهي عليس عصب أو الدولة دا أي مركز سي أي أي جيان سيدي وحلا وقبل لها تما تويد فريش كايا أنت بدن وحى أد استعماله دت كسكن سكن ليبل كأنه لش ودن كأما دت كيرد نقل سوت وح كلمها وحى أنت بدن أد كجع على الرنج يعني إذا كجر تجس عذها sidaas dirteeda ayaa waxa la sheegay culays kale in uu kaga yimid wadanka Holland iyagana ay ka heli jireen tamaato aad u tiro badan maadaama kala bixitaanka ururka midoobay ee qaaradan Yurub ee wadankan aad aad ay haatan u sameeyayso ayaa waxa la sheegayaa in dadka inta badan ee tamaatada dhulkaas laga keenay jiray Soomaali ku sheegay leeyahay nyaan iyo tamaato no problem at all labadaba iska isticmaala san u sheego sidaas dirteeda suuqyada wadankan Britain وأي كجباب ست هاي أو أهدي هذا أو يراتي قف كي فرش عنو جري أي رونت درامي كرا أنا قد تنصلت كلو عنا أهد وجعله لكن اسمع نمي وقدم بيوحان وجيد إن أيس السوق يدا أيس أولين سيدا يدون تأهاتو تنقى سعيدا ودنك وأي تالا وتن مدة دير لو قلت قلي إن لا استعماله لكن سدت كي فرش كي استعمالي أي وحى للشيء إن أرين ثاني عقبت يكونوا قدون تون داود يلا أنا جو بليكو سيجرو وركا ودن كان بريتن جبر ولا تي ودن كان بريتن أوريجينال كارير كذا أي كسر جيدان ودن كبنغالدش أياس لور سنة كهر وحاء أي تكتي ودن كسيريا يدو مركاسي كبير تقلوي كحق جلكا لبدي قبلود إلى السعودية هالكاس أي كل إنتين لكن الشميمة بيجن أي وحى على جقة هذه بريتش باسبورك أو شروع ذا ودن كان بريتن أو بيجا يوها دي قفك أو حدود كجدبو إن باسبورك على جل نقنعي أو باسبورك جدودن ومد لوسي ما أهم مد أد أذيجا أطلعتي سلاسي درت هذا أي قبل أسي جور فوجد باسبورك هالسلا جقة هذه ودن كي اي اوريجينال كي اي كسو جيدي اي بنغالا ديشنا وا اي ديدين ان قبل اسي لو سو قد بيو ودن كان بريتن ايا وحا اي كوات كيستين ان باسابوركا لغا قادة قبل دان اي دالشادة لبضبا اسلا مركز سنة
اي مانتا اي وحي اي كاقاتين ابيل اي حيلي هور اي كاقاتين مانتا محكمة دا لليميت قلوينك ودودي قلوينك جوريك وحي اي شاقين ان شميمة بيغن اي سان ودن كان بريتن اي سان ديب اوغو سو لابن دونين سببتن وحي اي ان اي قطر كتهي امنيقا ودن كان بريتن وسؤال رونتي اهدو عليس مركو لغو يرهدو هل قفود او ولها ويني اه ان اي قطر اي كتهي أمنيقا ودن كان بريتن وهم هل قفود أيا وحا أو مركاسي سمين كرا انتا سو قفود أيو ركرودمنت كو سمين كرا أما أو تبباري كرا قبداني مانت السيداس أيو كويسي إن أي ديبلوسي بريتش باسبورك إيادو كجورتا كام كيالا أما كام قحوتي يد أو كيالا ودن كسيريا لكن سأرانت رونتي إيقو فوشوحن وحاي هيد انتا أي دعوة هيد أي سعودين gabadhaani iyadoo lagu ogaa gabar xijaab wanaagsan wadata ayaa xijaabkii iska tuurtay laakiinse qaaradda Yurub xijaabka tuuro ama ha tuuran hadii aad markaasii aad gudubto xuduudka ama shuruucda waddankan u yaala ama wadamada qaaradda Yurub u yaala waxa weeye qawaanantu wax ay ku soo kordhinayso ma jirto maantan waxay ogaatay in qawaananti ay markaasii dharka islaamiga ama xijaabka lagu ogaa ay iska tuurtay in aysan kiiskeeda wax uusan ku soo kordhinin oo waxa ay joogi doontaa kamkaasi waddanka u dhalata Bangladeshna hore ayay u diideen dawadeel anigoo weli wararka ku sii jira waa wararka waddankani Britain ayaa waddankani sida aan hore idinkugu soo sheegay waxaa ku nool malaayiin qofood oo dad curyaamin ah ama disabled loo yaqaano wasaaradda gaadiidka ee waddankani Britain Department for Transport marka la soo gaabiyay loo yaqaan DFT ayaa waxa ay sheegeen in ay muddooyinkii dambe ay isha ay ku hayeen isla markaasna ay baarayeen dad tiradooda ay gaarayso 698 qofood oo ay sheegeen 97% in aysan ahayn dadkii xaqa u lahaa in ay isticmaalaan blue badge-ka oo la siiyo dadka disable ka ee markaasi marka ay doonayaan shopping ka ay ku tagaan goobahi ay markaasi shopping ka ay ku sameyn lahaayeen iyadoo calaamada gaar ah loo sameeyay in gawaaridood halkaas la dhigo wasaaradu waxa ay sheegtay in gobolada ay haatan ay ku bilaabeen ama consulada ay ku bilaabeen inay haatan ay baaraan ay ugu horeyso consulka loo yaqaano Lambert oo London kamid ah oo ay sheegeen in ay baaritaan ay ku hayaan dadkana ay dusha ay kala socdaan waa dadka blue badge-ka isticmaaleen sidoo kale waxa ay sheegeen dadka ku nool magaalada Birmingham oo iyagana qaata disable-ka siiba blue badge-ka gaarkaararka lagu dhigto goobaha qofkii disable ayaa garanaya dadka waddankan Ingiriiska ku nool iyagana waxaa la sheegayaa in magaalada Birmingham ee ka mid ah magaalooyinka baaritaanka lagu hayo dadka disable-ka een blue badge code isticmaala oo dadkii xaq u lahaa aan isticmaalin isla markaasina dad kale inta badan haatan gacanta lagu dhigay oo kaararka sidaasi looga qaaday waxaa kale oo kamid ah een consulka loo yaqaano Hammersmith oo ku yaala magaalada London oo iyadana baaritaan ku socdo sidoo kale consulka kale ee loo yaqaano Fulham oo iyagana ay sheegeen inay baaritaan wasaaradda ayaa sheegeen inay baaritaan ay ku hayaan sidoo kale Bromley consul kooda oo iyagana shaac ka qaaday in ay baaritaan ay ku hayaan wasaaradda ayaa waxay sheegtay baaritaanada ay haatan ay ku hayaan blue badge-ka dadka wata iyo dadka kale inaysan islaheen in qofkii markaas lagu qabto la ganaaxi doono lacag 1000 oo lacagta waddankan Britain wasaaradda ayaa waxay sheegtay ilaa iyo 54% ay haatan baaritaan ay ku sameeyeen degmada loo yaqaan Bramley oo ay sheegayaan in dad badan markaas ay gacanta ay ku soo dhigeen iyagoona markaas ahayn dadka rasmiga u lahaa blue badge-ka qofkii jirana ayaa inta laga qaato qof kale ayaa wuxuu isticmaalaya blue badge-ka oo qofka disabled ku leeyahay maxaa uu la kulmaya qofkii markaas lahaa waxa uu la kulmaya lacag gaaraysa 1000 oo lacagta waddankan Britain oo ganaax ah sidoo kale waqti dheer ayay qaadan doontaa in qofkaasi dib loogu soo celiyo blue badge-kiisa sababtan waxa weeye waxay ogaadeen maadaama isagu uusan u baahneen local consul-kana ay lacag aad u tiro badan ay markaasi ay blue badge-ka ay ku qarash gareeyaan waayo goobaha gawaarida la dhigto oo disabled-ka dowladda ayaa lacag gaar ah ka dhiibta taasina la doonayo in waxyaabahaasi ay dowladda waddankan Britain ay soo afjarto
wararkuna ka horeeyay ayaa waxaan ku soo gudbiyay in dad disabled qaata oo mobility inta badan u badan gawaarida haweenada isticmaalaan gawaaridaas oo lagu kala tago goobo kala duwan ama aroosyada haba u badnaadeen blue badge kana la saarto qofkana laga yaabo ilaa ikowda ilaa labada in uu ka yimaado aroosyada taasi oo markaasi dhigeen sharciga qofka xanuunsan waaba uu xanuunsan yahay xilligani maxaa banaanka dhigay arintan ayaa waxa ay saameyn doontaa haatan tijaabada lagu bilaabay degmooyinka lagu magacaabo Lombard, Birmingham, Hammersmith, Fulham, Bramley oo iyagana afar ka mid ay magaalada London yihiin gobolka haatan lagu bilaabana ay shaqada haatan ay ka wadaan ay tahay degmada Birmingham magaalada Birmingham ay raahday ee waddankan Ingiriiska haddaad tahay qof xanuunsan isla markaasina blue badge-kaaga uu qof kale isticmaalayo fadlan iska ilaaliya in qofkaasi lagu qabto waayo blue badge-ka beeshka dambe waxaa ku sawiran qofka xaq u leh in uu blue badge-kan isticmaalo hadduusan kula soconin qofkaasi oo ay ku qabtaan booliska iyo qolooyinka consulka inta badan goobaha kaarbaarkinada gawaarida dhigta isla markaasina la ogaanayo gaariga markaa dhigato lagu weydinayo yaag iska leh kaarka aad isticmaalayso haddii aad markaasi aad ka jawaabi weyso oo sawirka aad dhiibi weyso waa ay ka qaadayaan waayo boolis baa la socda blue badge-kana sidii yaa lagu waayay qofkii lahayna waxaa laga yaabaa in laga joojiyo benefit-ka uu qaadanayo oo ah BIB siiba qaybta mobility-ga oo ah qofka in uusan socon karin ilaa iyo laba bas basaska dhaadheer oo waddankan Ingiriis qof waliba waa ogaranaya laba bas ka badan qofka ma socon karo ayuu application-kiisa ku yiri sidaasi maadaama ay tahay way aad u siisay qof kale aan xaq u lahayn arintaasi waa in indhaha la furaa baaritaan ayaa bilaabmay degmooyinkaasina waa kuwa ay haatan ku socdaan soomaali badan ayaa ku nool magaalooyin xaafadaha sida Lambar soomaali badan baa ku nool Fulham sidoo kale waxaa ay ka mid tahay xaafadaha soomaalida ay ku badan yihiin Hammersmith sidoo kale iyo degmada lagu magacaabo Bramley oo la sheegayo ilaa iyo 698 qofood oo haatan wasaaradda Department for Transportation ka DFL ama wasaaradda gaadiidka ee waddankan Britain ay sheegeen dadkaasi in ay baaritaan ku sameeyeen ayna ogaadeen 97% in aysan ahayn dadka blue badge-ka xaq u lahaa ama iyaga lahaa inaysan ahayn oo ay dad kale ay kasoo qaateen marka indhaha la furay Soomaaliye waxaan idinkugu soo gudbinayaa waxaan idin diidayaa in darbaxshada idin kugu dhacdo adigoonan ogeyn haatan at least waad maqasheen maadaama aad maqasheen arintan ay socoto ka badbaad in kun baan lagu ganaax maadaama qof disabled tahay aad xanuunsan tahay dowladdan waddankan Britain ay kugu naxariisatay inay gaari ku siiyaan blue badge lagugu daro fadlan xuduudka ha gudbin haddaad xuduudka gudubtidna £1,000 oo penalty ah ayaa dushaada ah daawad yaal wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa Shamima Began oo ahayd gabar Bangladesh ah oo ku biirtay qolooyinka xag jirka oo waddankan Ingiriiska baasaboorka hore ay kaga qaateen abinna ay ka qaadatay ayaa dowladda maanta waxa ay sheegtay in aysan dib waddankan ugu soo laaban karin isla markaasina khatar ay u tahay nabadda waddankan Britain sidoo kale yaanjida oo waddankan gabagaba ah blue badge waddankan Ingiriiska oo qofkii isagoo ahayn haddii lagu qabto kun baa la ganaaxaya wararka birta habeenka halkaas ku soo gabgabeena arrimaha bulshada habeenkan caawi runtii waqti lama hayo laakiin ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryana qofalaha le qofkii soomaaliyeed xanuunsan inuu caafimaadi inta dhaawacan dhaawac ilaah inuu ka koriyo caruurta soomaaliyeed inuu ilaah noo badbaadiyo insha allah hadduu eebbe subxaanahu wa tacaala oo raali ka noqdo waxaan isku daydana wararkan warar ka xiisa badan inaan idiin soo gudbino bisha ramadaan sida aad la socotaan waxaa ka dhiman muddo aad u yar oo ah 28 maalmood bisha Rajab sida la filayo waxay ku dhamaan doontaa 30 maalmood maadaama bishii ka horeysay waxaan ila bisha Shacbaan waxay ku dhamaan doontaa 30 maalmood maadaama bisha Rajab ay ku dhamaatay 29 maalmood sida sidarteeda haddii Ibraahim ka noqdo 28 maalmood kadib waxaan u bilan doontaa bisha barakeysan ee Ramadaan Allahumma balighna shahr Ramadaan wa laakin salim dhowre oo idan ku dhaafa wabillahi tawfiq salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh